dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa guud u saartay qabanqaabada iyo qabsoomidda muxaadarada lagu wado in maalinta xadda galabteeda garoonka injineeriyiisa ee Muqdisho uu ku qabto Sheekha Maxamed Cabdi Umul oo dhowaan soo gaaray Muqdisho. Guddiga ayaa sidoo kale dib u dhigay muxaadarada, waxaana ay sheegeen in maalinta xadda ah ay dhici doonto halka lagu waday in maalinta galihii dambe ay ka dhacdo garoonka Koonis ee Muqdisho. Guddiga waxaa ka mid ah wasiirka diinta iyo qaafta xukuumadda Soomaaliya, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka booliiska. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Marwo Khadiije Maxamed Diiri ayaa warbaahinta u sheegtay in dib loo dhigay muxaadaradii lagu waday in maanta Muqdisho ku qabtay Sheekh Umul, islamarkaana guddiga ay diyaarinayaan qaabka muxaadaradaasi ay u dhacayso iyo sidoo kale farsamada iyo amniga goobta. Waxaa la magacaabay guddi qabanqaabada qabashada muxaadarada sheekheena Sheekh Umul uu ku qaban lahaa maanta magaalada Muqdisho. Guddigaas marka waxay diyaarinayaan qaabkii qabashada ay u dhici lahayd muxaadarada sheekha haddii Allah awoodda la ogolaado. Marka dib baa loo dhigay liajli aaska marxuumadda gabadheenna Allah u naxariisto isbahaysiga ayuu salaada janaasada kula dukan doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado culummada ugu horeeya ka qaybgalaysana janaasada iyo aaska haddii Allah awoodda la ogolaado. Muxaadarada marka maanta oo jimca ah sidaasaa dib loogu dhigay. Anoo ku hadlaayo magaca guddiga qabashada iyo qabanqaabada muxaadarada, aan ka mid ahay aniga oo ah wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo sportiga Khadiije Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Mudane Sheekh Nuur, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Filish, iyo dhammaan hay-adaha amniga oo horkacayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed magaalo Xijaar haddii Allah awoodda la ogolaado. Muxaadarada haddii Allah awoodda la ogolaado waxay dhacdaa maalinta axadda haddii Allah idmo, waxaana lagu qabanayaa garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow Stadium haddii Allah awoodda la ogolaado. Marka shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho gobolka Banaadir ku nool, waxaan soo jeedinaynaa in ay dhici doonto muxaadaradii Sheekh Umul haddii Allah awoodda la ogolaado, oo marsah maalmahan magaalada Muqdisho isagoo u yimid in uu ka qayb qaato gurmadka abaara kadii dadka Soomaaliyeed ee wax yeelaysay. Haddii Allah awoodda la ogolaado waxaan leeyahay jazaakumullahu khayr. Taliska midooda Afrika ee Ahmed Samuux ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqeynayaan baaritaanka dilka gabadhii dhawaan waa gudaha xerada xalale ee lagu toogto halka rasaasi ay ku haleeshay gabadhaas oo ugu dambeyn maanta Muqdisho lagu haasay. Taliska Ahmed Samuux ayaa war saxafeed soo saaray oo dhinacyo badan taabanaya maalin ka hor markii magaalada Muqdisho lagu dilay gaaran xerada xalane Almas Elman oo ahayd gabar u ololeysa dhinaca nabadda horumarka diblomaasiyadda una soo shaqeysay gudaha xerada xalan ee lagu toogtay. War saxafeed ka soo baxa Amison waxaa lagu sheegay in nasiib darro weyn ay ahayd dilka 20-kii bisha loo geystay Almas Elman, waxayna Amison ballan qaadaysa ayaa lagu yiri qoraalka inay kala shaqeyn doonto dowladda federaalka Soomaaliya baaritaanka kiiskan. Howlgalka midooda Afrika ee Soomaaliya Amison sharay waxa uu bilaabay baaritaano hordhac ah oo ku saabsan geerida naxdinta leh ee ku timid Marwo Almas Elman Cali Axmed oo ahayd gabar dhanka diblomaasi hore ah una dhaqdhaqaaqda nabadda oo ay rasaas ku dhacday saacadda markeeda 8:00 duhurnimo Noveembar 20-kii 2019 gudaha xerada xalan ee magaalada Muqdisho ayaa lagu yiri war saxaafadeedka. Sidoo kale war saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in xilliga xabadda ku dhacaysay Almas ay u safraysay dhanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilligaasi ka dhoofi lahday kadib markii ay
uso ilaaray kulan xirada xalane ka dhacay mashiir halkaas ka qayb galayseen war saxafadeed kaamisom waxa lagu sheegay in almas ay qayb ka ahayd saddex qof oo gaariga saarnaa waxaana rasaasa kaga dhacday in qaybta dambe oo gaariga ayadu ay saarnayd oo xabadu ka haleeshay waxaana gaariga sidoo kale la saarnaa saddex walaba qof oo kale oo midowriyo u ahaa amisom waxay sheegtay in markiiba ay sameysay guddi baaritaan ah oo booqday goobta isla markaana ay wadaan baaritaanka sidoo kale wax la weydiinayo darwaalka ay dadkii goobjoogayaasha ahaa ee goobtaasi ku sugnaan waxayna sidoo kale qoraalka amisom ay ku sheegtay in dowladda federaalk soomaaliya ay kala shaqayn doonto baaritaanka arrintan waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay in baaritaano hordhac ah ay muujinayaan in rasaasta meel fog ay ka timid taasoo muujinaysa in gudaha xerada xalane aysan ka dhicin wax toogasha ayaa lagu yidhi qoraalka amisom amisom waxay si wada jir ah kala shaqayn doontaa dowladda federaalka ciidamada amniga iyo hay-adaha kale in si buuxda ay baaritaan ugu sameeyaan dhacdadaasi natiijadana la wadaago dadweynaha ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka taliska booliiska soomaaliya waxa uu shaaciyey in baaritaan uu ku sameyn doono qaabka u dhacay dilkaasi dad badan ayaa la yaabay falkan ka dhacay gudaha xerada xalale ee gabadhan u ololeysa dhanka nabadda lagu toogtay dowladda talyaaniga oo ka mid ah dowladaha midiga yurub ee saaxiibada la'a soomaaliya islamarkaana u kala dhexeeyo xiriir qoto dheer oo ku dhisan iskaashi wax wadaqabsi ayaa ka mid noqotay dowladaha ka qayb qaadanaya gurmadka loo sameynayo dadkaay dhibaatooyinka ka soo gaareen fatahaadaha webiga shabeelle iyo juba iyagoo ka jawaabaya baaqii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kayre waxa ay soo direen diyaarad gaara oo si degargaar isugu jira noocyo kala duwan safiirka dowladda talyaaniga ee soomaaliya iyo wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka oo ay weheliyeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha aadan cadde diyaaraddan oo si toosa uga soo duushay waddanka talyaaniga waxayna siday gargaar isugu jira daawooyin noocyo kale oo faa'iido u ah bulshada ay dhibaatooyin ka soo gaareen fatahaadaha webiga shabeelle iyo juba alberto faki safiirka dowladda talyaaniga u fadhiya soomaaliya waxa uu sheegay in xiriir qoto dheer oo ka dhexeeyey dowladaha soomaaliya iyo talyaaniga tanna ay tahay mid ay uga jawaabayeen baaqa gurmadka markii aan helnay xogta la xiriirta fatahaadaha waxaan isla markiiba bilownay inaan ka shaqayno waxaan u qaban karno iyo qaybta aan ka qaadan karno isla markiina waxaana soo gaaray codsi kale oo ka yimid dowladda soomaaliya oo ah inaan gurmadkaas ka qayb qaadanno annagoo taasi ka jawaabayna ayaan hawshaasi qabannay xoogaa yar ayay naga soo daahday gurmadka cillado farsamo awgood balse hadda waa kan xildhibaan khaalid macow waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda talyaaniga ay kaalin mugle ka qaadato mar walba garab istaagga shacabka soomaaliyeedda dowladda talyaaniga iyo saad ogtahay iyo soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir aad iyo aad maratay u qoto dheer ayaa ka dhexeeyo taas tanaa muujinayso maratay tan waa midii hore waaye waxaa ku xigi doono kaalmooyin kale oo daba socdo maratay iyo daraasada kale waaweyn oo la samayn doono meesha laftirkooda ay dhibaatada ka dhaceen maratay oo talyaaniga sida uu ballan qaaday gacan ka geysan doono waxaan rajaynaynaa ballantaas la qaaday inay ka dhabeeyaan maratay guddoomiyaha guddiga qaran ee gurmadka ahna wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalk soomaaliya xamza siciid xamza ayaa ka guddoomay deeqdan dowladda talyaaniga waxauna sheegay inay ka caawin doonto wejiga labaad ee howlaha gurmadka dowladda iyo shacabka talyaaniga ayna soo gaarsiiyeen gargaarkan bini'aadamnimada ee isku jira agab daawooyin iyo qalab kale ee looga baahan yahay hadda waxaan ku jirnaa face two waa waqtigii recoveriga oo dadkii meelkooda ku noqon lahaayeen si loogu hilaa xalwaaraa waana u mahadcelinaya tan wax kale waxay xoojinaysaa xiriirka labada dowladood soomaaliya talyaan weligooda jirjiray toddobadii bishii juun ee bartamihii sannadkan ayay ahayd markii lagu arkay sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska soomaaliya isaga oo meyd ah isla markaana xarig qoorta uu ugu xiran yahay xaafadda sheelada degmada xamarjijab ee gobolkan banaadir allah u naxariise gaashaanla dhexe cabdi cali sayd ayaa loo qaaday meydkiisa xarunta dembibaarista ee cidda xilligaas waxaana lagu aasay qabuuraha isbitaal madiina ee muqdisho waxaa la sheegay sargaalku inuu isdeldelay ha yeeshee eheladiisa ayaa aaminsan in marxuum gaashaanla dhexe cabdi cali sayd uusan isdeldelin balse la dilay taliska booliiska waxa ay shaaciyeen in baaritaano lagu sameynayo sababta ka dambaysay geeridiisa taliya ku-xigeenka booliiska soomaaliyeed zakiyo xuseen barteeda
فيسبوك قرال أي صور دكتي أي كشاك تحل قاسين بارتاندو أي ودان قايب تدن ببارستا أي سي أي ديد وحا كسو بحانا أي لو داقي دوران شعب كسو ماليات أهل ذا مرحومك قيريوذي أو حالي أي شاقي إنسر قالك أي ييرين سراكيل كاترسان عيدنك إساقنا وكور قلي يقويسك إن لو وعي دبن ووصو لابن دونو هاي شال أركي سبحي إساقو ميدا وحا نصيدو كلا أي شاقان إن لا يسكودي إن لديدو بارتان إن لغو سميو جيري ديسا وقت كدبنا لو قادي سي أي ديدا هاي شاي عن لبارين سيدا أي راهدين مرحوم عبد علي السيد كولان وكو جيريو دي حرادة شالر لحديدا سركالنا وكا أهدقن سوا سوهو يادي هبين لغو ياري وكو يري إسلانتي سوا هاي ياري سراكيل حرادة جوكتا أي يارتي ونكسو اللعبان أيا dibna u sanu soo laaban waagu markuu bariyana la arkay meedkii marxuumka oo yaala meeshii lagu hayay waardiyaha agteeda lagu arkay markii la soo yeeray oo umadii la soo qayla dhaanshana ay diideen saraakiishi dawladda oo xirada ka tirsaneed iyo biliiska yimid ay diideen in la baaro ninkaas waxa ku dhacay iyo waxa uu dhintay la baaro ay diideen waxa kale oo ay hay'addu ay sheegeen in dalku uu leeyahay dawlad loona baahan yahay cadaalad in la helo waxaana dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dalbadeen in laga qanciyo halka uu ku dambeeyay kiiska marxuumka una baahan yihiin in cadaalad la marsiiyo dadkii ka dambeeyay sida ay sheegeen dilka marxuum gaashaala dhexe Cabdi Cali Said dawladda ka dhisan dalka waagii hoggaamiyay kooxadii oo qofkii la dilay la aqoonsan jiray cidii dishay iyo cid baarta aan la raadi jirin ma aha dawladda dalka ka jirta in la arki waayo shukri Cabdi Cali Said oo ka mid ah carruurta Allaah u naxariisay sarkaalka uu sideed ah ayaa risaalo u sheegtay in la soo wacay aabaheed kadibna loo sheegay in isaga oo xiran dharkiisa dareyska uu guriga ka soo tago subaxdiina ay arkeen meedkiisa magacayga waa shukri Cabdi Cali Said waxa ay dhalay marxuumka dhinta Allaah u naxariistay Cabdi Cali Said een lagu daldalay xirada sheelare in aabe markii ugu horeeyay sarta waxa la lahay meesha uu degan yahay kabax markii xigtayna een aabe asoo een warbixin laga sugaayo telefoon loo soo diray habeenkii waxa la yiri Cabdiyo een waa inaan soo baxdaa banaanka noogu imaata adoo diriiskaaga wadatid een diriiskiisu xirtay uu labistay aabe koofidiisu xidhan uu xirtay uuna baxay subaxiina meedkiisa laga dhex arkay xirada xirada xitaa meesha uu lagu daldalay uu surnaa iyo meesha ciidankii ay taagnaayeen xitaa hadii la dhaho uu isdaldalay meeshaas qof bilaadana ama kan xusan kartaa bay raati ma jirto shukri waxa ay sheegtay in baaritaan dheer aan lagu sameeyin kiiska aabaheed meeshaasna looga haray cidna aan loo xirin iyada oo ka codsatay madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya in si dab ah loo baaro kiiskaas cadaaladana uu helo marxuum gaashaala dhexe Cabdi Cali Said oo ahaa aabaheed sidoo kalena waxa ay sheegtay in aabaheed uu ka sheegan jiray laba ka tirsan saraakiisha ciidamada famil ahaan iyo qoys ahaan waxa kala socona habeeraatii ma jirto aabe maalintii meedkiisa meesha uu surnaa ee lugta dhulka uu taalay lugna ee u saarneed maxaa la yiraahdaa kursiga markaas oo la qaaday oo loo soo qaaday baartaan oo qaadeen Aiden waxay baareen malan toos waxay u keeneen meesha lagu dhaqaayo een meedkan waa la dhaqay waa la duugay kabacdi wax ay baareen ama ay soo raad goobeen ama ay soo fiireen ma jirto aabi kiiskiisana meeshaas ay ku duugeen nalama soo xariirin anaka la xariirna anaka oo tagnay een madaxweynaha maxaa Cabdullaah Farmaajo xitaa war waa u gudbinay ra'iisul wasaaraha sidoo kale wax jawaab ilaa hadda keen ma lahan aabeen waa la dil xaq daran lagu dilay waxa uu codsana aabe xaqiisa la dafiray in la soo saaro nimankii dilay in cadaaladda la horkeeno Allah uu naxariistay gaashaala dhexe Cabdi Cali Said waxa uu ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed waxaana uu mar uu soo noqday taliyaha saldhigga degmada Warta Nabada ee Muqdisho waxa uu soo qaatay tababaro la xiriirta ciidamada sanadkii 2008 magaalada Kampala ee dalka Uganda ayuu ku soo qaatay tababar loo qabanayay taliyaha saldhigyada waxaana qabanayay booliska dalkaasi Uganda waxaana maalgeliyay UNDP da Soomaaliya sanadkii 2010 ayuu qaatay shahaado tababar mahradeed ku saabsanaa kor u qaadida iyo aqoonta saraakiisha waxaana uu soconayay tababarkaasi muddo ku siman hal bil taliyaha ku xigeenka booliska Soomaaliyeed Zakiye Xuseen
oo aan isku daynay inaan xiriir la sameyno nooma suuragelin si aan wax uga weydiino halka uu marayo kiiska gaashaan la dhexe allah uu naxariistay cali cabdi sayid iyo waxa ka jira hadalka ka soo baxay ehelada marxuumka warbixintii la xirta badi goobka cadaalad iloo helo sarkaalkii gaashaanla dhexe cabdi cali sayid oo lix bil ka hor muqdisho lagu dilay golaha ammaanka ee qaramada midoobey ayaa shir waxa ay ka yeesheen doorashooyinka soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda xilligan ay ku sugan tahay soomaaliya iyadoo golaha ammaanka ee qaramada midoobena ay hortageen wakiilka gaarka ah ee xogeeyaha guud ee qaramada midoobey u qaabilsan arrimaha soomaaliya james swan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka xaliime ismaaciil xaliime yari guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah cusmaan macan iyo sidoo kale wakiilka gaarka ah ee midowga afrika u qaabilsan arrimaha soomaaliya francisco mondera egey gaarka ah ee qaramada midoobey u qaabilsan arrimaha soomaaliya jws sman swan ayaa qaramada midoobey waxa uu ujeediyey khudbad dheer uu kaga hadlayay xaaladaha kala duwan ee soomaaliya gaar ahaan dhanka doorashooyinka isagoo soo hadal qaaday qodobo ay ka mid yihiin khilaafka dowladda dhexe ee maamul goboleedyada iyo sidoo kale hannaanka doorashooyinka labada kun iyo labaatanka oo ilaa iyo hadda aan ahayn mid cadda wakiilka gaarka ah ee xogeeyaha guud ee qaramada midoobey u qaabilsan arrimaha soomaaliya waxa uu sheegay in loo baahan yahay si loo gaaro hadafka siyaasadeed in siyaasiyiinta soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiyada ee dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay gaaraan wada ogol siyaasadeed Progress on the ambitious agenda for 2020 will require a high degree of political consensus. This will entail dialogue and compromise between the central government and federal member states, between the executive and legislature. Wakiilka gaarka ah ee xogeeyaha guud ee qaramada midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya waxa uu yiri horumar laga gaaro ajendaha himilada leh ee 2020 waxay u baahnaan doontaa xisaabgarad siyaasadeed tana waxay horseedi doontaa wadahadal iyo isku tanaasul u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladda federaalka iyo xubnaha ka ah dowladda federaalka ee soomaaliya between the central government and key federal member states this situation has become an agaan warbixintan ayaa ugu dambeysay warkii duurna saaxiibyaal halka ayaan kusoo gabagabeynaya warkan kan xigaantan ku kulmi dilo nabadgelyada Harunt